muqaalka aad daawateen waa macwiisleyda deegaanka oo wabiga jinkiisa ku baacsanay maleeshiyada kooxda al shabaab dagaal xoogan oo dhacay saacadihii la soo dhaafay qasaaraha kala gaaray dhinacyada iyo waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka hadda la helayo ee ka soo baxay wabiga jinkiisa balse marka hore si faahfaahinta u gudagalno noo sheeg gree muqaalka meel fogaarsiyada qaybna ka noqon saaxiibada nagu xiran ee halkan xogaha ka hela waa hagaag aynu ka horeyno waxaa saacadihii la soo dhaafay sida muuqaalka hordhacaad ku aragteenba dagaal xoogan uu ka dhacay wabiga jinkiisa halkaasi oo ay ku dagaalameen maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab iyo ciidamada deegaanka ee xaq u dirirka ee macwiisleyda loo yaqaano kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan ka waday qaybo ka mid a wabiga jinkiisa si gaar ah deegaano dhaca shabeellaha dhexe waxaana macwiisleydu dagaal xoogan ay la galeen maleeshiyaa al-shabaab ah oo la sheegay inay soo buux dhaafiyeen qaybo ka mid a wabiga jinkiisa halka oo maalmihii lasoo dhaafay kooxdu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen sidoo kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in al-shabaab lagu jebiyey dagaalka ka dhacay wabiga jinkiisa iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saacadihii lasoo dhaafi wadeen howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda al-shabaab sidoo kale waxaa soo taraya wararka soo baxaya ee sheegaya jabka gaaray maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ama khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay wabiga jinkiisa gaar ahaan aagga shabeellaha dhexe halka oo ciidamada deegaanka ee macwiisleyda ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ciidan waxaana hadda lasoo warinayaa in maleeshiyaadkii ugu badnaa al-shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay soo buux dhaafinayay wabiga jinkiisa hadda qaarkood waxyeello ay ku gaartay halkaa dagaalkii ka dhacay kuwa kalena ay baxsadeen ciidamada macwiisleyda ayaana xoguhu waxay tabaaxayaan inay ku raad joogaan ama ay ku daba jiraan maleeshiyaadkii al-shabaab ee ka baxsaday goobtaasi muuqaalada aad daawanaysaan ama aad arkaysaan waa qayb ka mid ah muuqaalada laga soo duubay goobta dagaalku uu ka dhacay iyadoo ciidamadu ay dhex jabaaxayaan dhul kaymo ah kaasi oo saaran wabiga jinkiisa waxaana ay baacsanayeen oo ay daba socdeen maleeshiyaadkii al-shabaab ee ka cararay ama ka baxsaday qaarkood goobtaasi iyada oo ay saacadihii lasoo dhaafa jireen isku hor imaado yaryar oo dhex maray qaar ka mid a maleeshiyada kooxda iyo ciidamada deegaanka ee macawisle dugsiga habka online kagu shaqeeya ee madrasatul qur-aan online culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda islaamku tubsan waddada wanaagsan hore ayuu u lahaa 1445 sano ayaa hijiga joogaa ilaa qur-aankiisa kariimka ah waxbanu leeyahay markuu toban walxaad owna amro ka bacdi waana hada siraadii mustaqiiman fatabicuhu tobankaas walxaad waxaa ugu horreeya dadku marka ugu horreysaba inay allaha abuurtay waxdaaniyadiisa aysan wax la wadaajin inaysan owlaadooda laynin inay fawaaxishta waxa daahirka waxa muuqday waxaa muuqanba oo khamriga iyo zinada iyo ribada iyo bala dhammaantoodba ay ka fogaadaan inaysan dadka laynin ayna iska dilin xaq la-aan agoonta maalkeeda inaysan boobin inay ballanta oofiyaan miisaanka inay oofiyaan inay suuska ay oofiyaan waxyaaba sidaas oo toban walxaataa oo runtii la dhihi karo akhlaaqdiyaa ku dhammaystiran markuu qur-aanku laba aayado uga soo hadlay kabacdi aw ilaah wuxuu leeyahay wa anna haadaa siraadii mustaqiiman aniga wadadayda ilaa tubsana la tuban waxuu naqaa waddo wanaagsan wa anna haadaa kan siraadii jidkeega waa ilaah leh mustaqiima xaalu ku toosan ee fatabicuu raaca walaa tatabicu subula wadooyinka kale ha raacina marka wadada qofti ka leexatana waa mutadarifo waa qof jidka gooyey jidkaas wanaagsan ee qof nafta bini-aadanka a damaanad qaadaya ee maalkeeda iyo cirdigeeda sharafkeeda damaanad qaadaya ee insaaniyadda islaamka dhowraaya ee wadajirka dirisnimada dhowraaya ee kuwa dadka soomaaliyeed baabi'inaya diintooda naftooda ee maalkooda isku qarxinayaan ka hor imaanaya waxaasoo dhan haddii diintaas saas loo raaco way ma dhaceen mana itimaadeen anugu haddaan culimmada soomaaliyeed nahay dhammaan hore ayaan ula dagaalaynay khawaarijta xilli hore oo fog ayaan la dagaalaynay waxaan xusiisnaa 2011
كويه طبعا كبيش السجالات مركز عدد عدد يدون كوحبه نسكب الدلين داري دي داري مراكز للدمية أي هالك سير تلات كقبة نعوص أو مالد وأنا أفين كأنه عن غفتي أن كل أشياء جنا عالم كونه كل حالات كلا كوحها الخوارج تأنى أي تهاي إن دين على جسود جست مركز نصود وين أو دار السلام يو كيا لوارر نسنا هو هذا المي ما لنتي بنابح يكون سمع لو سمعنا أي تربونك إجبرني هذا مرت الصحفية ده تليانة يقولوا دلاني سير جرالة وعنفق قبره هوتيل الصحفي والحكاية دم بيانا كنت أقول لهم إني جوشة دتك سوماليات خرحي دي لو جيستي هدي هركها يسامحها على هايين يزواب وطو يزواب ورتين قال هايين يهدين قال هايين والحكاية دعي مرت يا هو شامو ودتك الأولى هي أم إيه مالك على تود وحاجة هايين دولان عاد ومسكح دتك سوماليات ده دين شيئا هايا ودين تبريكة ودين تروح حرمتي جيستي dadka xawaanka Soomaalida guriga dulka xaqay baabiyay u geysteen waa fikir oo diin loo saasay diintu biriyay ka tahay culimadu way cadeysay waxa rabaa in ay yiraahdo carab dheer magac codo ka laayo waxa qawaarigtu wado diintu biriyay ka tahay waxaan kala rabaa inuu fursad aan ka faa'iideysanayo in caruurta la laayo iyo haweenka in la laayo Soomaa ahayn shay mamnuuca oo xaraan ma ahayn diinteen soo xaraan kuma ahayn kuwa Soomaaliyeed dadka geysana waa cambaareynayna wixii xalay ka dhacay falastiin ee shacabkii falastiin haweenkii caruurti lagu laayay nawaaficil khawaarijta oo kale tooda idan waa cambaareynayna hada cudu Soomaaliyeednahay ma ahin inaan ka aamusnaa waa in loo ogaada sida aan u diidan dhahay dadka aan diinta nagu haynin in dibaato loo geysto ayaan u diidan dhahay dadka diinta islaamka la in dibaato loo geysto saa daraadeeda aduud waa inay nabad ku wada noolaato دينا جورك هول عايد إير عكال كلمة تجناك كرو دلالك أن بدنا هراي أول بدنا لو حنكون جول السنة إن ما أنت ضد بدنا صفقة خواريت كوجري ما أنت صفقة دولة كوجران أو عن فكر كي نكون عن عين هذا عمر صومالي دهينة وكفر حسن هاي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إيه كرو أخلاق ويا كود مسترن مركو قران كل ما عايز يقول سوا الله كبعدي أو إلى وحولي هاي وأن هذا صراطي مستقيم أنا جو ددي إلى تبصنا لرتبان وعون غوضه ونعسن وأن هذا كان سراديجت كي هو إله له مستقيم حاله كتر سنة فتبعوا الراعة ولا تتبعوا الصغرى والدوين كالها راعينا مركا ودد غفتك الله حتى نوات متدري فوق وقد قف جدك قوي جدك أسوى نعسن قف نفت بلاد انك الدمارات غادة هيا مال كارا يعرض كارا الشرف كارا بالدمارات غادة هيا إنسانية دي إسلام كدور هيا ودير كي درس المدى دور هيا كوة دات الصوماليات بابين اي دين تودا نفتو دي مالكو دي سوق الحنايان